kulanti wacna wanaagsan daawadayaal halkan waa janaalka libaaxyada geeska ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaalida iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidan uu hoggaaminayo farxaan qaroole oo ku wajahan gobolka gedo fila soomaaliya oo fashilisay qorshe uu rooble xamar ku keeni lahaa bangiga masar xukuumadda soomaaliya oo warka soo saartay xaaladda muwaadiniinta soomaaliyeed ee dalka ukrain qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan soo gudbin doonaa ee haddii aad nagu cusubtahay fadlan saar subscribe na share garee asxaabtaada hani loobin in aad like saarto muuqaalka sina share garayso haatan aan ku bilowno qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada quraanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto quraanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduunya aakhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online quraanka aha qabtiraya baahidaas oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka salallahu calayhi wasalam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda aan ku bilowno ciidan uu hoggaaminayo farxaan qaroole ayaa ku wajahan gobolka gedo taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir jeneraal farxaan qaroole ayaa dowladda soomaaliya u xil saartay ka hortaga isku dayga kenya iyo axmed madowe ee doorashada laga wareejinayo garbahaare laguna qabto ceelwaaq qorshaha fila soomaaliya waday muddooyinkani dambe ayaa ugu dambeyn la isku afgartay in ciidamo dheeraad ah la geeyo gobolka sidoo kale uu hoggaaminayo jeneraalka da-da yar farxaan qaroole oo guulo muhiim ah qaranka ku hoggaaminayay muqdisho mid ka mid ah saldhigyada ciidamada ayaa lagu xareeyay ciidamo fara badan oo si gaar ah kaga tirsan booliiska haramcad iyo hubkooda oo ay u sii dheer tahay gaadiidka gaashaaman iyo dabaabaadkooda maamulka gobolka gedo ee taabacsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya soo dhoweynta ciidankani oo qorshahoodu yahay in guud ahaan gobolka ay ka cirib tiraan kenyaanka ku sugan iyo maamulka axmed madowe ilaa aynu xogtaani ka soo xiganay ayaa ka gaabsaday in macluumaad rasmi ah ka bixiyaan goorta ay ku wajahan yihiin gobolkaasi ciidamada uu hoggaaminayo jeneraalka da-da yar farxaan qaroole doorashada dalka ayaa waxaa ka harsan misna looga xiran yahay 16 kursi ee taala gobolka gedo oo weli aan laga gaarin isfahanka marka laga soo tago in qolo walba ay iska maamulato doorashada kuraastaasi xukuumadda soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda muwaadiniinta soomaaliyeed ee dalka ukrain wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda muwaadiniinta soomaaliyeed ee dalka ukrain waxaa la helay xog dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku sugan ukrain kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen dagaalada ka socda dalkaasi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 348 muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xayirnaa gudaha dalka ukrain iyo soohdintiisa oo qaarkooda caddaymo la-aan ahaa la soo badbaadiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ay fududeysay in 65 arday lagu meeleeyo xarumaha tacliinta sare ee dalka Hangiriya kadib markii ay iska diiwaan geliyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa ku boorisay ardayda Soomaaliyeed iska diiwaan geliyay in ay wax ka bartaan dalka Ukrain isla markaana xiiseenaya in ay waxbarashadooda sare ku sii wataan meel ka baxsan dalka Ukrain in ay iska diiwaan geliyeen liis form ah oo ay u soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya haatanne
في الصومالية يافش اللي سيقرشي وريز الوزال الرابل كدوني إن مقدشة لغفر بنجيج مصر سيدا اوغا دي جنال كليباحي دي جيسكا فريتانك بنجيج عصوبا يا وجيد كيسا اها إن ميشا لغا سار شفتيغ تركيغ اي بنجيج دحي صومالية واستعماله لغو نبدلو ميتك عماراتك شفتي جوا نظام كعالمي جاء يسكو حركة بنجية عالمي جاء إسلام مركانا فضوذي إن أي لعجها هاب إلكتروني جاء سوق جد بيان هشيز كبنجي جا مصر دبي لوقا فرا يا مقدشة يا واحد دبي يا قضي فبراير صحيحي قدوميها بنجي جد حا سوماليا يا وكيلة ذا بنجي جرير مصر بنجي جا مصر دبي يا مقدشة لجه رجلنا يا واحد وفضوذين لها إن لعجها كإيمان يا إمارات كعرب تجار أهان كوالا وقطة لجلي الله دور شذا للصوماريو ما دام بنجي جد حا وما ملكي سجعنت وجره مدحوينها جمهورية دا فدرال كسومالي مدن محمد عبدالله فرماجو سكستابا وحا آخر كي دي دي كوحيغان كا قدوميها بنجيغا إيو شنخوف أو قدي كاه بنجيغا تاسي أو ميل عدلو آه كسوري دي قدوميها وحانا أرين تاني أي كتميد أولولا أي قشي في لسوماليا سلوغا هرتغو خرشها الروبلي في الصومالية يا قرشها نو أركا قطر دخالي أو الشاكي قلين كرا دور الشادة إيو رجادة أو كلي ياهي مدحوين محمد عبدالله فرماجي إن ديب لود دورتو قدوميها بنجي قدحي أو تاقي جبوتي مصر إيا إماراتكا أيا آخر كي ديد مكالا كل مي فرماجي أو الشاكي إن أي عقلي حمتهي إن حلقاني بنجي قاسي لغفر مقدشو أو لعقاها لغو معارضة إيو أي أسو مران روبلي يا ساحيبدي سوسيدو كلا عذادي سحوغان كلا كلمي بنجيادا قدها او ارنتاني ديدن يا تركيغا ايا آخر كي اموغدي كوا لوغا اتكادي اسكو دايقودا او ملايين دولار او معاش اه بيلكستا اي كوفا ايدي لهايين هالكا سي ايا انكوسو غوغوينينا وراركيني سوماليدا يا عالم كي اتكاد داوانيسين جنال كالباحيدا جيسكا دي آد نغو عصب تاي فضلان سار سبسكراب ونشير غري أصحاب تادا سيدو كالهاني لوبين إن آد لايك سارت موقالكا إنتان وركان كيس حيغان كو كل مدونو نبضي